السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلنتي وناكسن ميلو البواجوكتان كسو دوادة منيمة تي في ايو برامو جان وغهد دونو حالة ديه وقدم بييه ودمدا إثيوبيا سودان ايو مصر سيدو كلتو سيقارة ودن كا إثيوبيا يا حالة ديه وقدم بييه قده سيان سيقارة وغهد دونا قدو بدا آن كسو قادن دونا نوحا كمين غندر booliska waddanka Ethiopia ayaa waxa ay doonayaan in ciidamada gaarka ee deegaanada waddanka Ethiopia ay leeyihiin in lagu daro booliska ama militaryga kuwaas oo ay sheegeen in qalalaasooyinka waddanka Ethiopia ka dhaca in ay sabab u yihiin ciidamada deegaanada kuwaas oo ay ku sheegeen dhibaatooyin kala duwan oo soo laabtay in ayagu qayb ka yihiin sidoo kale wargeyska Independent ayaa waxa uu isaguna sheegay إن dad shacab ah oo u soo qaxay gudaha waddanka Ethiopia gaar ahaan gobolka Waqooyiga waddanka Ethiopia Tigray kaasi oo muddooyinka u dambeeyay dagaal ay ka socdeen in dadka shacabka Eritrea ahaan loo xasuuqay ciidamada TPLF ayaana lagu eedeynayaa arintaas iyada sheeko la xiriirta ayaan eegi doonaa iyadan waxaa ka mid noqon doona waxyaabahan eegi doona wada hadalladii saddex geesoodka ee biyo-xireenka wabiga Nile oo maalintii shalay tahayd bilowday iyo halka ay ku dambeeyeen ayaan iyadana kor istaagi doona waxaa kale oo aan eegi doona qaar ka mid ah mas'uuliyiinta mucaaradka waddanka Ethiopia ayaa waxay sheegayaan in ay aas-aasi doonaan xisbiya cusub kadib markii xisbiyadoodii oo tirtiray fulay macangaga oo ay ula jeedaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo sida iyagu hadalka u dhigeen sidoo kale madaxa golaha kumeel gaadhka ee waddanka Sudan Abdul Fattah al-Burhani ayaa waxa uu madaxweynaha Masar Abdul Fattah al-Sisi kula hadlay khadka taleefanka kadib heshiis dhinacyadaasi dhexmaray waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan iyadana eegi doona warbaahinta iyo qalinleyda ama dadka arimaha warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada wax ku qora ee deegaanka amxarada ayaa sheegaya in ciidamada waddanka Sudan ay u soo dhawaadeen magaalada Gondar ee deegaanka amxarada taasoo ay sheegeen in dawladda federaalka Ethiopia ay dayrisay ciidamada amxaradan ay ku hadlaysay iyagoo sheegay inaysan hubadan haysan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ayaa iyaduna markii uu reesi xaqiijisay in dhul waddanka Ethiopia ka tirsan ay Suudaaniyiintu qabsadeen sidoo kale 17 xubnood oo ka tirsanaa dabladi hubaysanayd ee muddooyinka u dambeeyayba dadka ku leenayay deegaanada Bishaangul Gumuz ayaa la sheegayaa in gacanta lagu soo dhigay iyaga ayaa hadlay waxyaabaha ay sheegeen barnaamijka ayaan ku eegi doonaa hadii uu rabbi raali ka noqdo waxaa kale oo ka mid noqon doona waxyaabaha la xaqiijiyay ama waxa la xaqiijiyay burburkii soo gaaray masaajidka Al-Najashe ee waddanka Ethiopia kaasi oo ahaa masaajidkii ay ku soo degeen ama ay dhisteen saxaabadii Rasuulka (Calayhi Salaatu Wasalaam) xilliga Ethiopia u soo hijroodeen in lagu eedeeyay inay TPLF ka dambeysay dowladda federaalka Ethiopia ayaa arrintaasi cambaareysay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan masaajidkaasi dib u dayactir ay ku samayn doonto qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena xilli tabintan haddii uu rabbi raali ka noqdo meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay haddii aad nagu cusub tihiin soo dhawaada subscribe-na Sara Channel-ka siina share garaya asxaabta kale tan la wadaaga si ay xogahan muhiimka u helaan oo aan ka soo dheegnay waxgaradka ama dadka xogogaalka ah ee warbaahinta waddanka Ethiopia iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee warbaahinta caalamka intaba si aad wax badan halkan uga heshaan dhammaantiin waa idin soo dhaweynaynaa haddii aad nala sii joogteen waad ku mahadsantihiin qodobadaasi haddii aan si toosa u gudagalo booliska waddanka Ethiopia ayaa waxa ay soo jeediyeen in ciidamada gaarka ah ee liyu booliska loo yaqaanay deegaanadu ay leeyihiin in lagu daro booliska ama militariga waxayna sheegayaan in qaab dhismeedkoodu uu halis ku yahay xasiloonida dalka arrintaasi waxaa keentay dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka waqooyi waddanka Ethiopia oo dhexmaray dowladda federaalka iyo ciidamada Tigrayga sidoo kale tan ay taageerayeen qaar ka mid ah dowlad deegaanada ciidamadooda waxaa la sheegayaa in ciidamadaasi ay dhibaatooyin kala duwan marka loo fiiriyo cududda deegaanadu ay yeesheen iyo sidoo kale ta dhawaan in ay waddanka dib ugu soo kala fureyn karaan sida ka dhacday TPLF oo kale waxayna sheegayaan qaar ka mid ah dadka arrimaha ammaanka darsa waliba khubarada dhinaca ciidamada ku xeel dheer ee waddanka Ethiopia inay arrintaasi muhiim tahay arrintani ma aha mid hadda bilaabatay ee waxay soo socotay lixdii bilood ee ugu dambeysayba marka loo fiiriyo hadalhaynta la xiriirta in ciidamada la tirtiro waxayse sii xoogaysatay kadib markii ay TPLF
dagaal xoogan kala hortimid dawladda federaalka Ethiopia amxaarada oo iyagu ahaa kuwi sida xooga badan ee xawliga u ololeynayay in la tirtiro ciidamada gaarka ah ee deegaanadu ay leeyihiin ayaa xilligan iyagu arintaasi ka soo horjeeda marka loo fiiriyo dagaaladii iyo sidii ay deegaanka tikreega dagaalkii ka dhacay ciidamadoodu uga qayb qaate arintaasi waxay waddanka Ethiopia ka dhalin doontaa khilaaf xoogan dadka doonaya in ciidamadaasi la tirtiro waxaa ka mid ah sida ay wararku sheegayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo isaga laftiisa cadaadis siyaasadeed oo deegaanka Soomaalida dhexdiisi uu saaran yahay uuna doonayo in ciidamadaasi oo inta badan cadaadiska looga faa'iideysto cidda markaasi awoodda gacanta ku haystana ay uga faa'iideysan jirtay sanadihii lasoo dhaafay uu doonayo in uu culayskaasi dhimo si ayna isaga wax dhibaati uga soo gaarin ama xukuumaddiisa dhanka kale wargeyska Independent oo wareysi la yeeshay shaqaalaha gurmadka iyo dad goob joogayaal ayaa waxa uu sheegayaa in qaxootiga Eritreanka iyo deegaanka Tigrayga ku sugan ay waxyeello ka soo gaadhay dagaal dhexmaray ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF waxayna xuseen in qaarkood ay ku nafwayeen halka ay kuwa kaletana ku barakaceen iyadoo la sheegayo in qaar ka mid a barakacayaasha loo afduubtay gudaha waddanka Eritrea wadahadalladii saddex geesoodka ee biyo-xidheenka waddanka Ethiopia Masar iyo Suudaan waa waddamadaasi saddexda u dhexeeyey oo maalintii shalayta ay si toosa u bilowday ayaa ilaa iyo hadda laysku mari laayahay dowladda Masar ayaa nuqullo ka mid ah qoraallada la soo jeediyey gebi ahaanba ka soo horjeesatay arrintani waxay ku soo aaday xilli ay heshiis gaareen dowladaha Masar iyo Suudaan oo la aaminsan yahay inay u heshiiyeen dowladda Ethiopia laakiin madowga Afrika waa midowga Afrika iyo sidoo kaleeto madaxweynaha xilligan hogaaminaya midowga Afrika Cyril Ramaphosa ahna madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa dadaal xooggan ku bixinaya arrimahaas iyaga sida ay warbaahintu sheegayso qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee waddanka Ethiopia oo dhowaan xisbiyadoodii la joojiyey ama la tirtiray waxaa ka mid ah Ledito Yellow iyo sidoo kaleeto Yilmakan oo dhowaan xisbiyadoodii dhammaanba la tirtiray ayaa waxay sheegayaan inay xilligan aasaasi doonaan xisbiyo siyaasadeed oo cusub waxay warbaahinta waddanka Ethiopia u sheegeen sida uu qorayo wargeyska Standard Addis in ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku eedeynaya inuu arrimahaasi isagu ka dambeeyey iyaga oo ku tilmaamay macaangag fulay ah waxbana aan iska celin karin waa sida iyagu sheegayaan sidoo kaleeto madaxa golaha kumeelgaadhka ee waddanka Suudaan Cabdi Fataax Al Burhaani iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fataax Al Sisi ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay waxa ayna ka wada hadleen xaaladaha ka taagan xuduudaha waddamadaasi ama labadaasi dal iyo sidoo kaleeto xaaladda waddanka Ethiopia iyo Suudaan ka dhex taagan arrinta wadahadallada dib u bilowday ayay iyadana isla soo qaadeen waxay labadan mas-uul sida ay wararku sheegayaan garwaaqsadeen inay meel uga soo wada jeedsadaan xaaladda biyo-xireenka wabiga Niil dowladda Ethiopia ay ku cadaadiyaan ogolaanshaha biyo-xireenka wabiga Niil iyo in ay joojiso inta heshiis dhab ah laga gaarayo dowladda Ethiopia ayaa moodaa inayna ilaa iyo hadda dhag jalo u siinin arrimahaasi laakiin waxa dowladda Ethiopia culays weyn ku noqday wada xaajoodyada iyo in labada wadan ay heshiis gaar ah iyagu gaareen dhanka kaleeto warbaahinta iyo weliba sidoo kaleeto dadka arrimaha siyaasadda ka hadla ee deegaanka amxaarada ayaa waxay sheegayaan in ciidamada waddanka Suudaan ay gudaha u soo galeen waddanka Ethiopia muddo ama kilomitir aad u badan marka la fiiriyo inkastoo dhowaan la sheegay ilaa 4 iyo 5 kilomitir laakiin wararka ayaa sheegaya in ciidamada waddanka Suudaan ay weli ku sii siqayaan gudaha Ethiopia magaalada Gondar oo deegaanka amxaarada ka tirsan ayaa la sheegayaa sida ay sheegeen warbaahinta amxaarada iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka amxaaraduba inay aad ugu soo dhowaadeen ciidamada waddanka Suudaan waxayna ka baqayaan inay waxyeello soo gaarto dadka shacabka iyo weliba deegaanadaasi intaba dowladda federaalka Ethiopia ayay ku eedeynayaan inay dagaal kuga baxday ciidamada gaarka ah ee deegaanka amxaarada kuwaasi oo ay sheegeen inaysan haysanin hub culus oo isaga difaaci karaan ciidamada dowladda Suudaan kuwaasi oo ku soo xadgudbaya arrinta gudaha waddanka Ethiopia arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ay markii u horreysay xaqiijisay in Suudaan ay dhul ka qabsatay waxayna arrintani ku tilmaameen mid khaldan oo sharciga baalmarsan Ethiopia
waxay si degdeg ah uga soo horjeedsatay ugana soo horjeeda arinta Suudaan ee xadgudubka gudaha waddanka Ethiopia. Waxay sidoo kale tidhi dawladda Ethiopia qaadi doonta talaabo hadii aan sida ugu dhaqsiyaha badan arintaasi wax looga qabanin. Dawladda Ethiopia oo farafadeedka dhinaca colaadaha wadamada dariska laaha lagu ogaa kulkii wax dhacaan ah si dhaqsa uga aargoosan jirtay ayaa moodaa inuu nugeel badan soo galay kaasi oo ah siyaasadda waddanka gudihiisa oo horeysa iyo waliba dhibaatooyin iyo qalalaase ka socda qaar ka mid ah deegaanada waddanka Ethiopia. 17 xubnood oo ka tirsan dableydi hubaysnayd ee muddooyinkii u dambeeyeyba dadka ku xasuuqayay deegaanada Bishaangul Gumus, kuwaasi oo intay waddooyinka galaan dadka shacabka ee baabuurta la socda oo weliba loo arkay inay qoomiyada gaara bartilmaameedsanayaan halkaasi ku leenay, ayaa 17 ka mid ah la soo qabqabtay. Warbaahinta ayay la hadleen kadib markii la soo qabqabtay, waxa ayna sheegeen in lagu kalifay in ay dadka laayaan dhibaatooyin iyaga iyo dadkooda loo geystana arintaasi ay ka dambeysay. Sidoo kale waxay carabaabeen inaysan arrimo siyaasadeedna ka maqnayn goobta iyo habka ay wax u socdaan marka loo fiiriyo. Waxaa la xaqiijiyay sidoo kale ugu dambeyntii burburkii soo gaaray masaajidka Al-Najashe waddanka Ethiopia, kaasi oo ah masjid ay saxaabadii rasuulku markii ay soo hijroodeen waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay halkaasi ku soo degeen kuna soo dhaweeyey boqor Najashe qaar ka mid a saxaabadiina ilaa iyo hadda ay ku aasan yihiin. Masaajidkaasi oo muslimiinta waddanka Ethiopia ay aad u qiimeeyaan, muddooyinka u dambeeyeyna dayactir xoog badan oo dowladda Turkigu ay ku samaysay halkaasi ay ka socotay ayaa hadda waxaa lasoo sheegay maalmihii ugu dambeeyey in burbur xooggan iyo dukhaymo. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa arrimahaasi lagu eedeeyey, laakiin dowladda oo arintaasi iska fogeynaysa Dr. Abraham Piele oo u hadlay ayaa waxa uu sheegay xisbiga hogaaminta Barwaaqo ayuu u hadlay waxa uuna sheegay in haddii uu guula saamaxo ay dib u dayactiri doonaan masjidka Al-Najashe oo uu ku eedeeyey inay burburiyeen TPLF, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Abraham Pele ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ethiopia ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dayactiri doonto masaajidka Al-Najash, kaasi oo muslimiinta waddanka Ethiopia caro xooggan ka dhexdhaliyey ama ka dhaliyey muddooyinkii ama maalmihii ugu dambeeyey oo dhibaatooyinku ay soo gaareen masaajidka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan xilligan intaasi ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Ethiopia iyo sidoo kaleto wadamada dariska la ah ee Masar iyo Suudaan oo iyagu laftoodu dhibaatooyin kala duwan ay ka dhex taagan tahay waddanka Ethiopia markii la fiiriyo xaaladda halkaasi ka taagan. Tan iyo intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waa Bahda Midnimo TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.